wafdi ka socda dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay maamulka dakada magaalada Berbera ee Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo haya wariyahayaga Cabdirashiid Suul. Maamulka dakada Berbera ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Itoobiya oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga Somaliland. Arrimaha lagaga wada hadlayay kulankana waxaa ka mid ahaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen labada dowlad arrimaha la xidhiidha bangiyada iyo caymiska. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay maareeya ku-xigeenka dakada Berbera Cabdi Cabdillaahi Xasan Mataan, waxaana ka mid ah hadalladiisii uu ka mid ah Ilyas Looha oo ka socda markaasi bangiga dhexe ee Itoobiya, iyo Nabeeyu Beersha oo isaguna ah team leader ka socda Itoobiyan caymiska Itoobiya ama insurance-ka Itoobiya, iyo Molla Berhani oo isaguna ka socda caymiska Itoobiya. Waxaa isaguna wehelinayay Maxamed Cabdillaahi oo ka socda bangiga dhexe ee Somaliland, iyo Maxamed Yuusuf Cabdi oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Gidigiinba soo dhawaada maanta wafdidan baana soo booqatay. Aad baan ugu faraxsannahay wafdidan inay halkan noogu timaado. Wafdidan waxay u socdeen sidii Itoobiya ay u markay isticmaasho dekedda Itoobiya qaabkii ama sistamkii lacagaha loogu kala bedelanayay. Si aan la socono, Somaliland Itoobiya lacag way u diri kartaa, laakiin xagga Itoobiya in lacag laga soo diraa maaha wax easy ah, waa ina baanal manto iyo central bank in howlo. Marka taas ayay inoo fududeynayeen in baananka commercialka ee jira Itoobiya iyo kuwan Somaliland ay wada shaqeeyaan. Arrintaas waxay sahli doontaa marka dadka Itoobiya wax ka daranaya central bank ama waxaan u jeedaa bankiga wax ku dartaan, commercial bank wax ku dartaan, dabeed commercial bankuna bankiga kale u sii diraa. Marka innaga inta halka in howlaba ka jirtay waagii hore, laakiin iminka way fududaan doontaa insha allahu tacaala. Waxa ay noo sheegeen inay soo mareen Togo Chale 16 bank oo Itoobiya leedahay halka inay ka dhisan yihiin ama ka shaqeeyaan. Arrinta aad bay soo dhaweeyeen. Waxaana doonayaa mustaqbalka baananka kan commercial bank Itoobiya inay iyaguna yimaadaan Berbera iyo Hargeysaba mustaqbalka soo socda insha allahu tacaala. Waxa iyagana aan ku wada hadlay arrimaha insurance-ka. Arrimaha insurance-ka waxa weeyaan baabuurta marka ay marto dekeda wax ka qaado ay maraan wadooyinka waxba ku dhici kara. Baabuurta waxay u baahan tahay in la repair gareeyo, waxay u baahan tahay sidoo kalena haddii dhibaato dhacdo oo accident uu dhaco cidii insurance-ka bixin lahayd. Waxaan loo sheegay baabuurta ama darawalinta Itoobiya inay ka baqaan halkan markay yimaadeen accident ku dhaco, sababtoo ah cidii ay kala xiriireen insurance-ka cidii bixinaysay, yaani insurance-ka Itoobiya ma bixinayo, ka Somaliland-na uma habaysna cidii bixin lahayd. Intaasi kadib waxa ay waftigu soo indhaheeyeen gudaha marsadan Berbera, hamaha shidaalka iyo qaybaha ay ku nastaan badeecadaha u socda dalkan Itoobiya. Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.